halkan naga daawanaysan waa telefishinka ee dawladda Puntland xarun saddex magaalada Garoowe mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha federaalka ee dimuqraadiyeynta Puntland iyo gudoomiyaha gobolka Nugaal ayaa ka qayb galay kalfadhiga golaha deegaanka ee degmada Dongoroyo oo akii 17 waxaana lagu soo bandhigay waxqabadka maamulkaasi iyo lixda bilood ee soo socota waxyaabaha u qorsheysan Jaafar Macalin Maxamed ayaa faahfaahinta qodobkaasi inoo sii ambaqaadaya munaasibadani waa kalfadhigii 17-aad ee golaha deegaanka degmada Dongoroyo oo ay ka qayb galeen maamulka gobolka Nugaal mas'uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha nabadoonno iyo marti sharaf kale gudoomiyaha degmada Dongoroyo Muqtar Cabdiraxmaan Axmed oo ugu horeyn kulanka ka hadlay waxa uu ka warbixiyay waxa uu qorsheysan lixda bilood ee soo socota lambarka waxa noo ah horumarinta ammaanka degmada iyo tayeynta booliska anagoo la kaashanayna maamulka gobolka iyo wasaaradda amniga qodobka lamaad waxa weeye horumarinta caafimaadka guud iyo tayeynta caafimaadka aasaasiga ah anagoo la kaashanayna wasaaradda caafimaadka waxaan noo qorsheysan inaan wax ka qabanno caafimaadka guud sida u qareemida isbitaalka ee degmada oo fadhiya dawladda dhexena ay naga ballan qaaday in si dhaqso ah loo kicinayo anaguna wixii naga aadan inaan ka qabanno ayaan rabnaa iyo sii wadida iyo tayeynta MCA-yada iyo health boosyada iyo xarumaha caafimaadka ee ku yaal tuulooyinka iyo degmada qodobka saddexaad waxa noo ah horumarinta biyaha anagoo u qareemayna sidii loo heli lahaa ceelal biyood la isku halayn karo iyo waro waaweyn oo looga faa'iidaysto biyaha roobka oo intay ina dhaafaanin badda gala waxaa kaleeto oo jira ugaarta oo waxay ka mid tahay degmada Dongoroyo meelaha caanka ku ah ayay ka mid tahay ugaarta iyo durjoogta iyadana ilaalinteeda iyo magaranaysa dhowrideeda ayaa waxa noo tahay qorshaha lixda tanbilood oo soo socota qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka ayaa iyaguna dhankooda ku amaanay maamulka degmada Dongoroyo shaqadii ay qabteen muddadii ay xilka hayeen waxaan sugeynaa wixii ay noo sheegeen iyo waxqabadkiisa way ballan qaadeen kal dambe kalfadhiga soo socda ilaahay axad ku gaarsiiyo oo nabad ku gaarsiiyo in la kula xisaabtamo wixii aan ballan qaadin laakiin waxqabad wanaagsan waxqabad wanaagsan dadka arrimacaan iyo waxqabad baa lala gaari karaa inana wax siin lama gaari karo iyo wax jeeb laga soo saaray ummadda waxaa deeqa waxqabad la qabtay iyo hadal wanaagsan xildhibaan cabdiraxmaan jaabir samatar oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada dowladda puntland waxa uu gudoomiyaha degmada Dongoroyo faray in ay wax ka qabtaan dhibaatada deegaanka lagu hayo oo ay ugu horeyso xaalufinta dhirtu in dhirta wax laga qabto oo jarin loo isticmaalayo waxyaabo laga maarmi kara ah maxaabaha ahaato oo hadda la keenay qalab la fududeeyay oo gaaskii ah in dhuxusha laga shiday in laga hortago in la ilaaliyo xayawaanaadka duurjoogta iyo xayawaanka kaleba intaasay soo hoosta bay maarta ku hoos qarsoon waxaan rabaas oo dhan in laga shaqeeyo gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir ayaa shacabka degmada Dongoroyo ku bogaadiyay qaabka isku tashiga ah ee ay iskugu duuban yihiin haatanna waynu bogaadinayaa dadka reer Dongoroyo oo dhan qaabka isku tashiga iyo midnimada iyo wax wada qabsiga ay u wada shaqeeyaan gudoomiyaha degmaduna uu hormar u yahay iyo golihiisa deegaanku haddana waxaan idin rajaynayaa waddadii horumarka ayaad cagta saarteen meesha aad maraysaan inaad horey uga sii tallaabsataan insha allahu kalfadhiga dambana waxaan rajaynaynaa meesha wax inay taagan yihiin meelka horumarsan inaad gaartaan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyeynta dowladda Puntland cabdiweli mire xirsi ayaa hadalkan dardaaranka ah u jeediyey golaha deegaanka degmada Dongoroyo waxaan idin ku dardaarmaynaa danta degmada shacabka aada mas-uuliyiinta u tihiin inaad eegtaan oo aad hadda maba jirta ismaba haysataan wanaag iyo qurux baa in ka muuqatay yacni aad ka taxadartaan shaydaanku si yar buu ku shaqeeyaa dadka ku dhexgalaa inaad ka naartaan sida sharafta leh ee wanaagga leh ee quruxda leh aad dadka iyo shacabkiina ugu shaqeynaysaan aad ugu shaqeysaan ka wasaarad ahaan waxaan inii ku haynaynaa inaan ogaano waxaan inii ku haynaynaa inaan wixii aad nooga soo baahataan in la qabano Jaafar Macalin Maxamed warbaahinta dowladda Puntland Garoowe